maalin wanaagsan kuna soo dhawaada channelkeena barta ciyaaraha iyo waliba xaqiiqooyin ku saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal isbeddelada ay sameysay horyaalka Premier League cidna daah kama saarna sida ay Arsenal xil ciyaareedkan ay ku bilaabatay iyo sida ay hadda isku beddeleen kaliya laba dibcood ay u jiraan hoggaamiyaasha horyaalka Premier League ee Chelsea Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Arsenal ayaa horyaalka Premier League ku dahfuratay laba gool daro oo ka soo gaartay kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Balse tobare Unai Emery ayaa sameeyay isbeddel muuqda kaas oo keenay natiijo kooxda hadda kama noqotay kooxaha ugu guulaha badan ama ba horyaalka Premier League lixdii kulan ee la soo dhaafay. Hadaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa shan waxyaabood oo Arsenal guusheedii sabab u ah kuwaas oo dhaqan geliyay tobare Unai Emery. Midda koowaad waxa ay tahay macaanka badan ama sankorta in laga mamnuucay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Unai Emery ayaa gabi ahaanba ciyaartoydiisii ka mamnuucay ama u diiday xilliga tobabarka inay cabaan cabitaanada sankorta leh. Xilligii uu Wenger joogay inta badan caadi ayay ka ahayd inay isticmaalaan dhalooyin badan oo Coca-Cola, Fanta, Sprite-ka, laakiinse hadda Unai Emery in la keeno xerada tobabarka waa uu diiday waxyaabaha sankorta leh. Sidoo kale in hadalka la yareeyo hawshan ay badnaato. Tobabare Unai Emery ayaa diiday inuu ku mashquulo saxaafadda inuu cambaareeyo ciyaartoydiisa inuu la dagaalo xiddigaha kooxdiisa. Tobabarahan ayaa diirada saaray kaliya shaqada iyo isbeddelka ay kooxda u baahan tahay. Wuxuuna sameystay hal ku dhig ah keep quiet and walk. Hadal yar iyo hawl badan. Kan saddexaad in taxadir loo lahaado wax walba oo ay kooxdu qabanayso. Marka la barbar dhigo Wenger, Tobabare Unai Emery inta badan wuxuu la falgalaa agaasimiyaasha tobabaraha ciyaartoyda si uu farxadda ula qaybsado. Wuxuu waqti badan geliyaa inuu la sheekeysto ciyaartoyda iyo sidoo kale shakhsiyaadka u xilsaaran inay tobabarka gaarka sameeyaan. Xitaa Unai Emery mararka qaar isaga ayaa ka qayb gala tobabarka kooxdiisa. Sidoo kale inuu xoogga saaray weerarka kooxdiisa. Arsenal xil ciyaareedkan bilowgiisa waxay sameynaysay inay isku beddesho ciyaartoyda kala ah Alexander Lacazette iyo Aubameyang. Ama in si toos ah diirada loo saaro Aubameyang oo kursiga kaadka la geliyo xidiga lagu magacaabo Alexander Lacazette. Lacazette Lyon ciyaariyankeedii hore waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal, balse hadda waxaa lagu mataaneeyay Aubameyang iyadoo labada ciyaaryahanba ay helaan fursado badan oo ay kooxda ka caawin karaan. Waliba Arsenal waxa ay heshay weerar hadda 11 gool dhaliyay marka ay labada ciyaaryahan ay wada shaqeynayaan. Tan ugu dambeysa in xoogga la saaro tobabarka kooxda si wada jira ee Arsenal tobabar u sameysa iyadoo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Gunners inta badan ay ku dadaalaan qaabkii midba midka kale u la qabsan lahaa. Shantaan waxyaabood ayuu ka bedelay Unai Emery kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo Arsenal sidoo kale ay rajeynayso kulamada soo socda inay diirada saaraan waxyaabaha uu Unai Emery ku soo kordhiyay kooxda.